aad baan idin salaamay mar hadii aan ka warramo su'aasha aad weydiisay ku saabsan xaaladda wadanka ee guud ahaan iyo gaar ahaaneedba xaaladda wadanka waxaan aan oran karaa 23 sano ee la soo dhaafay ee Soomaaliland jirtay maanta maalin ay ka liidato ma jirto sababtoo ah in maanta ay qaban karaan iska dhaaf go'doomiyaha golaha wakiilada ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha noqdaan si horan u soo noqdeen gobolada kale xitaa bariguna ay mataqaana sool iyo dad ka soo jeeda ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha geeyaan marka hadii arintaasi ma qabno sababtoo ah aanu qabin waxa weeyaan waxaan aaminsanahay ba anagu qurbajoog adanahay inaan wadanka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal wax badan gashanay sida caadiga ahna dhaqaalaha gobolkan Awdal uu ku socdaa waxa uu ka yimaadaa waa qurbaha weeyaan aqoonyahan Jamaal Daahir Shirtoon oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta si gaar ah u la hadlay telefishinka CBA ayaa u dooray waxa uu istul taagay xaaladda guud ee dalku marayo waxaana uu aqoonyahanku ku tilmaamay aad baan idin salaamay marka hore mar labaad hadii aan ka warramo su'aasha aad weydiisay ku saabsan xaaladda wadanka ee guud ahaan iyo gaar ahaaneedba xaaladda wadanka waxaan aan oran karaa 23 sano ee la soo dhaafay ee Soomaaliland jirtay maanta maalin ay ka liidato ma jirto sababtoo ah waxaan taa ku saleynayaa waxa jirtay inaynu 23 sanadood iibin jirnay kaliya laba qodob oo ku saabsanaa Soomaaliland nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda oo caalamkan aan ka iibin jirnay inaguna aynu dadkeena ahaan ku majiirin jirnay labadiina waxaad moodaa maanta inay meel aad ciriiriga galeen sababtoo ah gobollada bariga waxaad ogtihiin siiba magaalada Laascaanood inay ka socdaan dagaalo iyo nabadgelyadii oo xaggaas aad moodday inay khalkhalsan tahay iyo beelo fara badan oo Soomaaliland dhexdeeda meelo ka badan iyaguna isku dhacay ta kalena waxaan aan oran karaa xagga markay dimuqraadiyadda timaado waa qodobka ugu muhiimsan ee aynu iibin jirnay in qodobkaasi isaga laftigiisuna uu leeyahay maadaama doorashooyinkii aan la qabanin oo ay muran siyaasadeed ayna soo ragaadeen for the last dhowrkii sano ee la soo dhaafay marka waxaan qabaan xaaladda wadanku maanta dhinaca dagaalada iyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha oo wadanka aad moodaysaa inuu sixir barar badan ka jiro oo dadkuna ay dhaqaale xumo ay maanta la diidanayaan intaas aan ku soo koobi lahaa inuu xaaladda wadanku maanta ku taagan yahay haa dib u dhaca ay keenayso dowlad Soomaaliland waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee jirta ilaa aan laga heshiinin oo aan meel isla dhigin waxa adkaanaysa in wadanku uu ka baxo muranka siyaasadeed taas weeye tan nabadgelyadana dagaalada aynu ognahay ka socda gobolka Sool waxa uu keenay in dhaqaale burbur buu keenay naf badan baa ku dhimatay oo maal far badan Soomaaliland sumcadeedii dibadana runtii aad iyo aad buu mataqaanaa ay u baabiyay marka dhinaca kalena aqoonyahan Jamaal hadalkiisa waa uu sii watay waxa kale oo ka hadlay loolanka loogu jiro shirkadooda golaha wakiilada Soomaaliland waxaana uu sheegay inuu gobolka Awdal uu xaq u leeyahay inuu u tartamo shirkadooda golaha wakiilada Soomaaliland arrintan waxaan arkaa arrin aad u qaldan aanu arkaa sababta xubin Soomaaliland waa la wada leeyahay Soomaaliland waxa jirta sida la socotaanba Soomaaliland beelaha darafyada iyo beelaha dhexaba waxay Soomaaliland way wada leeyihiin waa wada samaysteen marka in la yiraahdo qayb ka mid xaq uma laha weliba gaar ahaan reer Awdal xaq uma laha inuu tartan shirgudoonka arrintaasi waa gaf weyn oo dembi ku ah reer Awdal weeyaan arrintan aad baan anagu haddaan nahay qurbajoog aan uga dhiidhinay sababtaan waxaan uga dhiidhinay waxa weeyaan reer Awdal in maanta ay qaban karaan iska dhaaf go'doomiyaha golaha wakiilada ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha noqdaan si horan u soo noqdeen gobolada kale xitaa bariguna ay mataqaana Sool iyo dad ka soo jeeda ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha geeyaan marka hadii arintaasi lagu eedeeyo oo la ilaado ma qaban karaan waxay noqonaysaa in Soomaaliland dad naceb oo cadow ku ah Soomaaliya inay kelmadaha noocaas ay isticmaalayaan soo doonayaana in kaliya ay meesha ku soo ururto oo beesha dhexe oo beelihii darafyadu ay wadanka ka kala tagaan sababtoo ah waan ognahay xaaladda maanta gobolka Sool in dadkii ka soo jeeda iyo siyaasiyiintii ugu waaweynaa ay ka baxeen meesha ayna baneeyeen kursigan imka la isku haysto uu baneeyey dad ka soo jeeda gobolka Sool oo aan loon jirin ninkii Cabdirsaaq Khaliif marka hadii la ilaado kuwana uma qalmaan waxay noqonaysaa kaliya uun in niman beesha dhexe hadhowna u tartamaan meeshiina ku soo ururta beesha dhexe marka arrintaas anagu waxaan u aragnaa gaf weyn nimanka u tartamaya reer Awdal oo xubno ayna u tartamaya labadaasi reer Awdal kii doonaba ha soo baxay arrintu maanta gobol bay taagan tahay gobolkana anagu haddaan nahay reer Awdal oo waliba aqoonyahanadii aan nahay waxaan aaminsanahay gobolkayagu inuu xaq u leeyahay inuu noqdo shirgudoonka golaha wakiilada hadda loo tartamayo taasna aaminsan ugu dambeyna aqoonyahay Jamaal Daahir oo aan su'aalay bal waxa uu jeeyo jawaabiyo eed ay madax dhaqameedka gobolku ay u jeediyo qurbajoota oo ahayd in ay faraha kula jiraan khalkhal dhinaca amniga ah ayaa waxa uu si kooban ugu jawaabay eedaasi anagu ma qabno haddaan nahay qurbajoogta gobolka Awdal u dhashay
هذا سما قبل السبب تو أنا نقيم واحد ويا واحد آمن سنة هاي بقى أنا وقرب شو قدر نهاي إنا ودك السومالي لان جارهن قبل كأوضل واحد بدن قشني سيد عادي جاهنا دقالها قبل كان أوضل وخص عدا وح أو كيما دوا قربها ويا واللي بوا قرب شو كتي أرد أفتي ديت كان ديجان كان سيد الله سعتبه قبل هذا كله السومالي لان مرك قرب شو كتي مادن حتى ولا سود ويا وحفلة الله قبتها وواحد ولا اللي رجل يا سعي مالقش وسماستان هل كنا واحد ذاك يسأين أضياشي دقن هاي قبل كأوضل ولا شيء هذه حالة أبو ركب لا من تقبل كأوضل هاي قرب شوك تكو أدين يعني اللي هي نيجا نقصني تحسين أنا جوحنا أنا إن أنا نقابني السبب تو سومالي لان يجارهان قبل كان أوضل با دقالها كلي أكو ترسين هين با وحويا والله عقت لقى صدره دبد ويان غارهان صالحان شام عدا هارد دغتو اودن قربو جوج با لاغت سو بخيسا دكسيده هوسه دخه علم هير مركو دكسي هوسه ملعامده قال الا دك جامعده لاغ با لا بخيا لاغت ددك ديغان كوما هيستان وخا كلو اد وقتيين با اميكا انستيتيوشنه د سومالان غارهان غوبلكا اودل كجيرا هوتيلاد اوغو اوينه مانتا اينو ان غوبلكو ليهي با رغا سو دسين هير قربو جوجا مركا ديغان كان اودل مركان كهدان لا غارهان وحان ان قبا ان لا نو كلا شيكيي انغا oo qurba joogtiya odayaashii dhaqankayga la isku kaaya dirayo oo isfahan waa halka yaala marka aniga jamaal ahaan oo aan qurba jooga oo gobolkan u dhashay wax badan baan wadankan gashaday marka anigu waan ka xumahay in laygu eedeeyo in aan maanta qas wadankii ka wado mid kale aniga caruurtayda iyo reerkayga in laygu eedeeyo ilaa dibadda soo dhigteen iyadoo qofkii igu qaalisnaa nolosheyda oo qurba joog dadka ugu qaalisan yihiin waalidinta oo aabi iyo hooyo halka noo joogan oo qadadka badankiis halkan hooyada kaana abu joogan hooyo u joogto in la nagu yiraahdo waa duuminaysan inama duuminaya meel ay hooyadii joogto oo qofkii ugu jecelaa noloshiisa marka odayaasha waxaan ugu baaqi lahaa si isfahanka iyagu uu hagaayo oo aan aniguna eeda isaga leexino inay odayaashu aan isugu nimaadno casho oo qurba joog badan baa sanadkan timi wadanka inaan odayaasha aan casuuno kabacdina marka aan casuuno wada fariisano kabacdina aanu publiga dood u bandhigno oo ay reer awdalna dhageystaan oo anaga iyo odayaashu aan doodno oo xaaladda waddanka Soomaaliland in aanu dhibaato wadno iyo in aanu wanaag wadno marka investment xitaa anaga hadii aanu sameyn lahayn oo qurba joogto ay dhaqaale soo gashan lahayd gobolkan awdal waxyaabaha ku sii niyad jabinaya waxa ka mid ah marka odayaashaada ay ku jiraan waan idin inkaareynaa odaygu haduu ilankiisa inkaarana ee waxa weeyaan waa nin ilmihiisa uu inkaarayo ilmaha cooyo uu maartay uu dhalay bay noqonaysa marka arintaas aan waxaan ma qabno eedaasi Cabdirsaaw Umar Macaad Uliyo Television CBA Bora. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عزكش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها